سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داوديال كسو دوادا warbixin ku saabsan nin ku taajiray hal maalin gudahood kadib markii uu helay dhagaxaan qaali ah. Nin u dhashay dalka Tanzania ayaa hal maalin gudahood ku taajiray kadib markuu helay laba dhagaxaan oo qaali ah, kuwaas oo la sheegay dhagaxaantii ugu waaweyneed ee dalkaasi laga soo saaro. Ninkan oo lagu magacaabo Zunani Laser waxa uu helay 3.4 milyan kadib markii uu dhagaxaanta ka iibsaday wasaaradda macdanta ee Tanzania. dhagaxaantan ayaa laga helaa waqooyiga Tanzania oo kali ah. waxaa laga sameeyaa qalabka la isku qurxiyo sida dhagadhagaha. Zunani Laser waxa uu maanta sheegay inuu qaban doono munaasabad weyn oo uu ugu dabaaldegayo farxadda. waxa uu sheegay inuu dhisi doono iskuulo sidoo kale xarun weyn oo laga tukaamaysto. madaxweynaha Tanzania ayaa telefoon u diray ninka dhagaxaanta helay waa uuna u hambaliyay. guud ahaanba halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warbixintii ku saabsaneed ninkii ku taajiray hal maalin gudahood. warbixinta waxa idin la socodsiinayay anigoo ah Zayid Shambiliya. warbixin noocan oo kale intaan ku kulmi doona sidaas waxaan kaga tagaynaa amaana Allah.